waxaa maanta magaalada Baydhabo oo ra'iisul wasaaruhu ku sugan yahay ay ka dhacay shirar aad muhiim u ah oo ay yimideen mas'uuliyiin oo waaweyn oo ka socda qaramada midoobay iyo World Bank. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha wehliyay golaha wasiirada xubna ka socda oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihiisaba. Haddaan si yar kuugu soo koobo arrimihii ugu weynaa laga hadla, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka, fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay, in uuna ka codsaday, uuna ku buguubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed, sababtoo ah sidaa la socota Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aad u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan. Sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saareynaa ayna muhiim tahay ra'iisul wasaaraha baaq uu bixiyay ahayd in la bedelo, in meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo, laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay programka ugu darsadaan in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah. Waxaa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlay maadaama mar walba ay maaragtay dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyadoo adeegsanayso tuulooyin cusub, degmooyin cusub la xoreynayo, waxaa muhiim ah in gargaarku uu si maaragtay si isdaba joog ah u wada socdaan, isla markii meel la xoreeyo loo baahan yahay gargaarkii iyo iskuulladii iyo caafimaadkii in isla markiiba la keeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nabadaynta waddanka ka socota, su-aal wuxuu maaragtay u soo qaatay maaragtay tusaale nabadaynta uu maaragtay xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ay ka wadaan gobolka Galmudug. Wuxuu ka hadlay maaragtay arrimihii xeraale iyo huurshe, nabadayntii badneyd uu ka suubiyey, marka iyadana loo baahan yahay si ay nabadayntaas xididada ay u surato in loo baahan yahay in la keeno gargaar maaragtay tuulooyinkaas iyo deegaamadaas oo meel walba ka socoto, in maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, gargaarkii si kastaba isla markii si nabadayntu ay u noqoto mid raag.